maxaan kaloo hadhoon ka hadlaynaa? War gabadhii bulla qareen waa laga ashka toonayaa. Ilaahay bay tiisa tahay, ummaddii oo dhan baa ka cadhootay. Waxay soo qorteen waa adiga arkay. War gabadhaa war aflagaadana laguma le. War hadday jiraan dad maxaa kuu dhahday u dhow, amba xidhaya amba qabanaya. Hadhow war ciisaha ruwaayad baad u leeyima doontin. Hadhow toole gabadha ay waxay soo qortay weyniga arkaya. Gabadha hadday maslaxada wax ugu dhimayhiina, war soo alla daaweeyo ma fahantay? Haddii jugtii yaradee dhowaanta ku dhacday ay gabadhu ka khalkhalsina, allaga daaweeyo iyada laftirkeega cuduraday ka mid tahay oo calaabaha Ilaahay. Ma fahmaysa walaalyaal? Gabadha ummadda allaga qabto, allaga qabto, allaga qabto. Hadhow toole marka dacaskeega lala wareego, dad baa soo bixi doona oo odhan doona inateedii baa la taabtay. Iminkana weyniga arkaya teeraalkiibay masjiidkiibay ciyaar ula timiday. Hadda ciisaha ayay u soo horkacaysaa wareerka hollaa la hadlay. Gabadha anigu hore baa idiin sheegay muraasibiin baa tidbiisa waxaan idi waa hore qofna adigu wax ka garan waayo in idhaahdo war qofka iska ilaaliyo walaalayaal, iska ilaaliya. Gabadha maalinta arrunta u sheegay wanigii ogaa wixii ugu dhacay social media in meel walba lay waray, waa meel walba lay jiijiday oo kabahaygii dacaskaygii lala wareeyey. Iminkana waa kaa waxaabay samaynaysaa waxyeelada oo meelo bay ku hadlaysaa, cid la hadlaysaa iyo cid runta u sheegaysaa imi jirto. War Ilaahay baa na dilay, sidani waa baadil weeyaan. War ummaddan allaga qabsado gabadha. War gabadhan maskaxdeedu ma fadhido, maskaxdeeduna ma ficna gabadhan. Anu run baa wallaahi nii sheegaya. Ayo shalay toole waa ta aadan rabla cawaalo oo dhatay qabriga ay kaga daba tagtay elfen naporte quoi wixii afkeeda ka soo baxay ku hadlaysaa. Gabadhaa bulla qaleenna walaalahay ula hadla Ibraahim cali miyulow halkaa baad ku jirtaa. Hadhow toole af kalaad ku sheekayn doontaa. Gabadhaa la hadla waxaa meesha ay ku soo qortay ka qaadatay. Ela dépassé le port no wallahi gabadha alla qabto. Mid kale ragan ciisa waxa sheegay inuu gabadh dambe oo qalin taqaanta lagu furina waa taa bullo. Waxay problemka ka qaaday waa ninkii ilaa derkeeda heshiiska ee ka tagay. Gabadhani sakuur bay u baahantay oo sakuur motalmo motalmo waa retardé gabadhani waa abandon waa ku dhacay maskaxdeeda. Kolka gabadhaana u gurmada hadii kalena warda ciiswa iska ciyaana iska daaya walaalahay oo ay Allah waxaa dhimatay ifka ku dhimatay baa maxaa ku raahday ma ciise laga kirlaayo ku leeda maalinba hebel bararka halkaa dhige la maxaa khudsa ku rarkayga meelahan dhigtay. Haa walaalayaa war gabadhaana ummadda laga qabsado wallahi waa laga ashka toonayaa. Nimo badan baa ila soo hadlay waxaani wax la dulqaadan karaya haddii tula maaha. Gabadhaana hadday xanuunsan tahayna tulkeed a qabsadaan oo u gargaaraan oo dhakhtarada a geeyaan. Haddee bilaa dhaqaalo tahayna tulkeed dhaqaalo a siiyaan. Laakiin waxaan ay waddo dhay ummadda laga qabto wax la arkay oo la maqlay maaha. Sidani wax la dulqaadan doonana hadhow toole maaha. Hadhow baad odhanaysiin inatayadii baa la caayay, gabadhayadii baa la caayay, filosooftayadii baa la caayay. Hadhow toore yaad odhanaysiin iminkama qabsada. Kolka walaalayaal
may may wallahi billahi baa lagu reerka ay bulla qaleen ka soo jeedo risaha ka garbaha amba ku fasaxa amba inigu dacaskooga la wareega hadaa diidatiin in ciiso kale iska celiyo inigu dacaskayga la wareega hadaba anu ka hadlin maayo gabadha wixii aad ugu sameysay waad ogeedeen samayn anu ka hadlin maayo gabadha laakiin dadkii shalay u dagaaltamayo waa in dacaskayga ay la wareegaan naagtu ma dhanno maskaxiyan ma dhanno naagtani ummadda ka qabsada ilaahay daa taqaantimiya qoftani waa qof waalan weeyaan waa bishikoobad waxay ku sheekeysa waa bashir noo qabanaysa ma ilowday waxa oo dhibaata ma ilowday war gabadhan hinaas ahay ciise raalli noqda niga daayiga mudda daan ka hadlaybka waa wareey baa dhacay iska daayo laakiin dad ii dadkaygu ka hadlaan reerkooga baan u deeneynaa waa ka sugeynaa inay u jawaabaan ay ka soo falceliyaan weliba sida hablahu ay siman saafi baa sugeynaa weliba inay kabaheyga la wareegto maduu aan leedaha hooyaan gabadhaa weyn meel laga joogsadaa dhinac alyaala dhinac ay ku rootahay ma jirto anu saabaan u eegaa qofka beer wallaahi niima sheegayo maanta ciise oo dhan baa cadhaysa waa laiska celin karaa dacaskayga waa lala wareegi karayaa laakiin magac baa la dhowrayaa iyo inay finnada dhacdaa la dhowrayaa ma iga daa aniga daga cadaa iga daa aniga aniga daa aniga iga daa iga daaya aniga aniga iga daaya marka waxaa la odhanayaa waad doodoonaysay meelaad u soo martid baa la ayd baa layga odhanaya laakiin inigaa inii deenaya anigu anigu horey baan u arkay gabadha horey baan uga hadlay wixii laygu sameeyey wenigii ogaa wenigii calolxumo ii wada qaaday ee 150 ii soo xidhay aniga anigu iga daayay gabadha haddaad laakiin ilaahay taqaatiin ciise waxay leeyihin amba gabadha naga qabto dacaskayga la wareega amba annaga la wareegeen waa labadaa mida haddaad ummadda ka qabanaysay haddaad diidaysiin inay ciisaha kale dacaskayga la wareegaan inigu saaca ibinka la joogo dacaskayga gabadha la wareega walaalayaalow anuu saabaan haa waxay soo qortay bloorda akhrista wax layla wax la adkaysan karaya maaha xadkii bay ka baxday gabadhani way waalan tahay gabadhani bishikaatriga alla geeyey gabadha hadday doonaysa dee kiidan keligii hore ee ka tegay inay ku noqotana dee taas waa kaa kale weeyaan war aanu gabadha ka hadlin maayo iga daayo walaaleel iga daayo gabadha laakiin nimankii ila soo hadlay ee ciisaha ee tolkiiha ee sharafta lahaa waa anigaa u sheegay anugu gabadhaa anigaa tolkeed u sheegay dadka ka celiya inigu ku bilaaba dacaskayga la wareega haddii kale wallahi ciisaha kale ma iska celinayaan hadhow toon la problem baad la imanaysay haye waxaan dhulka ka qabsadaan yidhaahdo haddii kalena dadka ku fasaxa waa la iska celine waxa la yaala waxay tahay iska yar ay way soo socotay soo socotay soo socotay soo socotay soo socoto ciise kusoo dabaysayadna war kuwan ciise la yidhi maanta meel walbaa looga soo tashadaa kuuri wallahi waa nili soo tashadaa kuuri haddii bullacan noqotiyo haddee tan kale bullahayaamo iyo balaayada la baxday iyo waa nala tashaday waxaan haddaad iska celiysiin iska celiya hadhow baa lasoo cabanahaa oo la odhan gabadheedii baa laga hadlay gabadheedii baasan la yidhi ha ibinkana waa kaay waxaabay samaynaysaa samatar jaamaca waxaan leeyahay dacaskayga waa xalaale la wareeg wallaahi samatar oo la wareeg dacaskayga samatar baa la hadli doonay daaya wax xinayala maanta samatar baa facebooka ku jira samatar baa ku ballaminaynaa allah haduu dhahdo cidda hadhow soo baxdana waan eegaynaa anigu samidaan ahay kama hadlay anuu kama hadlay wallaahi anuu ka hadli maayo walaale
الله يسكي عليها لأن ناكتو أنا أقوى لنا قبضة أنا سيدي كم فيوبة ولا لا لا ما فيوبة والله الله يسكي علي ألبني سلامية بلا قرين الله يسكي علي الله يسكي علي الله يسكي علي وكا أنا أدتك أقول عيسى وحان الله هاي الدعس كي قلو ريقة وحلال ويان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا جو عطاء دوا حنركي بوست إسعودك تي قبرد الله يراه دو بولقرين قبرد كوسو كشا بوست إسعودك تان أركي ما دورنا يو جواب سي إيسى عفر وحدونا نها هذان يو جواب يين مركا واحد لنا هاي قبرد أسر نجا دالسي هلا شيء جنسا بولقرين أداد هلاتين oo ciise sheeganeysid ma talka ciisa lagu meereysta marka uu la caaya ya waxa noo cadeysay anaga inaad lagu soo dirsaday oo talka ciise caay lagu yiri ayaa anaga noo cadeysay ya anaga waxa noo cadeysay bulo qareenay inaad talka ciise laga yiri caay ayaa maanta noo cadeysay debagada ilaahay baa ku khashifay bulo qareen baa sheegaya ilaahay baa ku khashifay ma jirto anagu dadka waxa basaasiinta ee hoola sheeganaya bannaanka soo dhigayaa baa yiri mar walba waa mercenaire marka lahaa been ma sheegin waa ka ummaduna maata aragtay waa ka ummadu aragtay anu been ma sheego ina gulaanna wuxuu sheegayna waa ku taageersan yahay run buu sheegayay dad baa jira ma aragtay qof walaa hadaa la soo hadal qaado kugu soo wada xeemada yade bay waa ku siintaada weeyaan bay iska daa gabadhu inaadeerta weeyaan gabadhu waa sidan waxaasi ma soconayso wixii basaasiina wixii tolka ciise weyn caaye maata iyagoo dhigay tolka ciise weyn caaye maata iyagoo dhibaato haysato oo lagu xasuuqayo Ethiopia inaa la difaacu waa laga roon yahay anuu odhani anigu tolka ciise weyn baa u hadlayaade haa dhiigay dhaqaaqay markaan waxa ay soo dhigto gabadhu aragtay luuqay way soo gashay waa ka komonteeyay waxa ay soo gashay luuqay ay soo gashay ee ugu tiray maxaa la yiraahdaa maxaad waxaad u leedahay waxa ka yiraahdaa maxaad waxa u qorosaa baa ka yiri ummada aad ka dhalatay aad ku tilmaamaysaa inay yihiin asaasaan iyo maxaa la yiraahdaa criminal aad ku tilmaamaysaa tolka ciise weyn iyagoo la dilayo la dulmayo Ethiopia ayaad ku tilmaamaysaa ciise weyn inay yihiin asaasaan iyo maxaa la yiraahdaa criminal bulo qareen baa markaa lagu amaanaya ee dad xagga saxda u timaan bulo qareen anigu waa ogeyn bulo qareen inay mercenaire tahay markay fuwaad ka aamustaba inay mercenaire tahay waan ogeyn afkeenaas ka xirsan ayaa iska xidhanayheed mar quraatoon baan u sheegay yari gabadha la iska ilaaliyo laakiin maanta waa taa cadeysatay inaa ciise lagu soo jeediyey oo cay laga yiri war ina gulaal kabaha kala wareeg anaa kugu soo birayaa kabaha kala wareegana hadheed way dhammaatay holli iyo waxaas kabaha kala wareegana bulo qareen maata laga bilaabo aniyo ina gulaal waa la isku yaalaana waxaa ku leeyahay bulo qareen ay weliga aniga dee isoo gal luuqo oo iga dhig maxaad waxa u leedahay marka dambe vaaqo indhiiq mon post ya markaana haye ku wiriye postkaaga dib rabi inaa u akhriso aabiiba ma dhihin baa horta Facebook adigu unbaa isoo galay markaana rabeena akhrisana blog bay ku dhajisay da waxba ka jira bulo qareenay dibna waa akhrisa postkaagii ciisaad caayisa beenelay baa tahay beenelay ana kule ana ina derka iyo kule ina beenelay tiino basaasinti aad soo wareegana anaga la wareegana kabahaaga wixii naga ka difaaca ayaa la arki de wixii aad soo dirsatina shaabuuga la saari kabaha laga wada reebi meesha Facebook kabaha la kaga wada reebaya ninkana waa ninka Facebook sheefka haddaan kabahaaga la wareegi wayn ariyo inu kulaal bulo qareenay hollohollii waxa way dhamaatay haddaa kabaaga lala wareegi waayo waad arki doontaa ciisa maatan uu soo jeesatay ciisa uu soo jeesatay maaha da ciisa dad dhiig leh oo damiir leh ayaa u nool wixii naga ka qabtana waa la arki tol dhammaa tolkana soo diro waxaa dootina soo diro dacaskaaga waa lala wareegaya wasalaamu calaykum.